maanta geedkan iyo soo dhaweyntiisa qiimaha badan ee sharfan ee deegaanka ka badheeri ee gobolka Suldaanka ka dhacday waa nimcooyinka Ilaahay bay ka mid tahay iyo kuwa taariikhiga ah ee taariikhda baalka dahabka ka gelaya. Waxaan u mahadnaqayaa beelweynta garaxajis dhammaanteed baan u mahadnaqayaa sida u leeyihiin rag iyo dumar dhalinyaro waayeel iyo caruur iyo ciroolaba waa u mahadnaqayaa. Halkaa maanta arrinta farshaxankee ka dhacday waa arrin taariikhi ah, taariikhdana gelaysa wax ka dhacay walaalnimo ka dhacay. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu sii mahadnaqayaa Siciid Xaaji Axmed Quluunbe iyo Caaqil Siciid oo maanta iyagu arrinka budnigu ahaa uguna yeedhay beelihii garxajis oo dhan. Arrintaa maanta ay sameeyeen kaalintaa gobeed ee maanta galeen ee beertii Xaaji Axmed Quluunbe ka dhacday iyo fardaha halkaana lagu soo dhaweynayay iyo goolasha halkaa lagu qalay qoryo xaro waxaad moodaa waxaanu qalbiga ku haynay oon markii hore ku riyoonaynay inimankaasina qalbigay kala soo baxeen baad moodaa. Arrintan maanta halkani farxad weyn bay noo tahay, sharaf weyn bay noo tahay, karaamo weyn bay noo tahay soo dhaweynta maanta sardaradii guudna ugu hiiliseen sardarada reer Sheekh Isxaaq baa leh, Soomaaliyeen baa leh, Soomaali Maxamed baa leh. Waa laga damqanaya dhaqan kuwa Birmageydi damqashada iyo dareenka aad nala dareenteen iyo isbarbartaagaasi aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa maadaama Suldaan Xasan oo ninkii ammaanada hayay ahay. Aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa. Waxaanu haynaa waa ammaano reer Sheekh Isxaaq baanu haynaa, ammaano Habar Awal baanu haynaa, ammaano Soomaaliyeed baanu haynaa, ammaano Isxaaq baanu haynaa. Waxa weeye dhaqanku Soomaali Maxamed oo dhan meel alla meeshuu tagaba sabahna waa ka taliya. Saamaxnaakum Sheekh Isxaaq wax ka hooseeya oo Soomaaliland ka hooseeya arrintaasi beri baynu ka nahay. Dantaydu waa danta Sheekh Isxaaq iyo Soomaaliland. Ilaahay beri inaga dhigo kala qoqobkii kala qoqobnaanta Allah inaga dhex qaado walaalnimadeenana Allah haystuso. Sardarada 6 sannaba nin baa intuu meelka kaco shaydaan ah oo ayaa bar yaro siiga ku yaro kiciya siigadaa waa looga duceeya geel baa lagu qala. Dhabool qoban ku balansanay qolada Sacad Muuse waxay idinka furtay baan leeyahay qoladii garxajis oo maanta ka badheere ku qalay goolal goolal oo qoladii Awal Bari baa shalay toole goolal ku qalay tagu dheer waa la idinka furtay arrintaasi dhabool qoofasah